Ururka Somali Women Leadership Initiative oo magaciisa loo soo gaabiyay Iswaali isla markaana ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo doorashooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku qabtay kulan isbarasho oo yeesheen gabdhaha musharaxiinta ah ee u tartamaya kuraasta aqalka sare iyo kuwa baarlamaanka Soomaaliya iyo qareemadooda oo ah dhalinyaro loo tababaray isla markaana loo diyaariyay inay ka shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka 30% macadkaana qaadka doorashooyinka Afrika EASA iyo ururka Iswaali oo iskaashanaya ayaa kulankan soo agaasimay waxaana kulankan ka qayb galay madaxda ururka Iswaali haweenka musharaxiinta iyo qareemadooda ugu horeyntii waxaa kulankaas furtay isla markaana ujeedka kulanka ka hadashay gudoomiyaha ururka Iswaali Caashe Cabdulla Siyaad waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gabdhaha murashaxiinta ah kuwii horey u fadhiyay baarlamaanka tobnaad ee federaalka ah iyo gabdhaha cusub ee u tartamayo iyagana baarlamaanka iman doona ee 11-aad ee federaalka ah. Waxaa kale oo ku soo dhaweynayaa dhalinyaro ka kala socota hay'adaha waaweyn ee Soomaaliya oo loo tababaray sanadkii hore ilaa iyo haddeertaan loo tababaray, loo diyaariyay inay ka shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada dumarka ah oo ugu yaraan 30% ah. Labadaas group oo maanta halkan isugu yimid si ay isu bartaan oo markii degmooyinka iyo meelaha codbixinta laga sameynayo ay isla tagaan, ay isu soo dhaweeyaan, ay u kala warqaataan, oo tiimka la yiraahdo 30% quota task force oo u qareemayo gabdhaha siyaasiyiinta ah ee raba inay baarlamaanka soo galaan si ay u ogaadaan wixii caqabada ah ee gabdhahaas murashaxiinta aqabsado, in ay ka kaalmeeyaan sidii ay u ololeyn lahaayeen ee odayaasha dhaqanka dhexdooda uga ololeyn lahaayeen oo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka loo asteeyay haddii yihiin kuwa federaalka ah iyo haddii yihiin kuwa dowlad goboleedyada iyo haddii yihiin xalinta khilaafaadka iyo haddii yihiin guddiga u qareenka ee qoondada dumarka oo la yiraahdo Goodwill Ambassadors. Intaas iyagoo la shaqeynayo oo la kaashanayo ayay haddana waxay u advocate gareynayaan ama se u qareemeynayaan gabdhaha siyaasiyiinta ah ee raba inay noqdaan parliamentarian ama inay noqdaan xeel dhibaano aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta aqalka sare iyo kuwa baarlamaanka Soomaaliya. Markaa fiirisa xagga guulaha kale oo xagga siyaasadda, haweenka runtii hadda maxay ahayd oo meel fiican ay ka jiraan, inkastoo ay weli caqabado badan iska taagan tahay oo ah maxay ahayd oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga way iska jirtaan wax caqabad ah. Middeeda kale, ilaa hadda waxaa loo doodaa in la xaqiijiyo 30% ayaa la raadinaa, laakiin haweenku waxay leeyihiin ka badan. Qoondada haweenka laguma keenin wax la yiraahdo hadiyo. Gabdhahaas inay soo galaan hadiyo kuma imaanin. Waxay ku timid dadaal fara badan iyo orod fara badan ay u istaageen gabdho Soomaaliyeed ee ugu horeyso Maama Caasho. Boqolkiiba soddon anagu maalin walba waxaan dhahnaa 30% waa inaan helnaa, laakiin waxaan mudannahay haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed inaan 50% helno. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadashay Maryan Aadan Amiin oo xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha bulshada, waxayna ka hadashay siday haweenka ku xaqiijin karaan kuraastooda. Waxaan soo qoray qodobo dhowr ah oo ay muhiim tahay inuu musharaxiinta gabdhaha ay sameeyaan. 1. Inay gabdhuhu xiriir dhow la leeyihiin ugaaska beeshaas, odayaasha beeshaas, bulshada rayidka beeshaas, dhalinyarada haweenka iyo cid walba oo kursigaas shaqo ku leh. Maxay yeelay haddaada aqoon dadkii ku dooranayay ood ka dhalatay, intaad tagtid qoondo kaliya soo heli kartid. Waa inaad ogaatid ugaaskaaga la fadhiisatid dhahdid waxaan rabaa in lay doorto sanadkan,
وحاسي وحاسان بيش وقبنايا هل هلا حسن كسو كردنايا وإن أدلن يرد لفديسة تأدي هذا أول محاهشين هذا بلنقادي هذا سان وذا وإن هوين كل فديسة تأدي هذا أنا هوين إدارتا مركا إدارتين وح الله وح شق إدارتين عن قبنايا وإن أضياش هوسة أو ثلاثة إرجدة وح كويا لا دانا لكل أنت لفديسة تد ما هن إلو ده ريح بالجبرة مشرح كأ ريح بالجبرة مشرح كأ لكيا يقانا هدو إيمانه مر الله مرك دار شل الجلو أفكي دجه بوال حرتا يسنكي عندها قف والبقف كور ربعين وصاص عرك ku tala gala irdahaas inta iska xirmin waa ina inta soo beeshaada kamid la kulantid labo in ergada doorashada xildhibaanka soo dooranayo aad xoog loo saaro in lagu yeesho door waa ina qeyliso oo dhahda beesheedii ay ka noqday ergada dhalinyarada jecleed yaa ka galay ergada haweenka isku fiicneedeen yaa ka galay ergada waa ina aad u dhaxgashiin arintaas idinko gabdha oo qof walba qofka kale uu su ku haleen hebel ay shaqeynayay dhihin oo asaga naftirkiisa afkiisa ula kala baxay aqligiisa si aad u heshiin ugu yaraan konton qof oo kamid ergadaas oo walba ku taageersan oo dhigi karto nasro sanadkan in ayadan ku dayeyna kursigaaneeta sharafta leh la saddex madaxda deegaan doorashada ay ka dhacays waa muhiim in aad aragtid madaxdaas haduu yahay madaxweyne haduu yahay jifadaada wasiir ka tirsan oo ku jiro haduu yahay mid dhalinyarada xukuumada jifadaada ka tirsan oo meesha ku joogo haduu yahay sargaal boolis oo meesha ku degan waa in la kulantido tiraahdid doorashaan u soo socdaa in lay doortaan raba nasiibkeygan qaba laakin dhinacaaga wax alla wax ii qaba kartaa ii qabo si uu u sugnaado ugu yaraan abnigaaga nastaax abdul qadir xasan raadiyo tv ga dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta